ururkii dhallinyarada soomaaliyeed ee s y l waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1943. Waxay ahaayeen dhallinyaro da'doodu u dhexayso 15 jir ilaa iyo 33 jir. Waxay u midoobeen sidii dalkaana oo markaas ku jiray gacanta gumaystaha xorriyad loo gaarsiin lahaa. Waxaa jiray qodobo muhiim ah oo ay ku heshiiyeen dhallinyaradii s y l, kuwaas oo gundhig u ahaa waxa ay qabanayaan. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya oo dhan ee u heli lahayd xorriyad, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka gumaystaha, in la isku keeno dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gumaystaha uu kala qaybiyey, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf, iyo in dadka Soomaaliyeed ay kala fogaadaan, iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ururkii s y l wuxuu si degdega ugu faafay gobollada dalka oo dhan oo xafiisyo ka furtay, waxaana durbaba uu helay taageerada qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo aad ugu oomanaa xorriyadda. Haddaba aan xasuusanno magacyada 13 dhallinyaro ee s y l, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Cali Nuur, Dheere Xaaji Dheere, Huudow Macalin Cabdulaahi, Maxamed Faarax Xilowle, Daahir Xaaji Cismaan Dhagaweyne, Cismaan Geedi Raage, Cali Xasan Maslax Barduuro, Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin, Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Yaasiin Cismaan Sharmaake, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Xirsi Nuur Siidi, Maxamed Cusmaan Baabe. Ugu dambeyntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku mideysnaa s y l waxay ku guuleysteen 1960 in ay xorriyad gaarsiiyaan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, iyadoo maanta lagu naaloonayo xorriyaddaas qaaliga ah. Oh,